waxaa na qiyaasayaa inaynu meel farxadda joogno. Waxaynu hortaagannahay golihii wakiilada ee ummadda reer Soomaaliland soo dooratay oo aan garan karo ama aad garan kartaan tacabka iyo dhibta iyo doorashada siday u cuslayd iyo waqtigaynu soo maray. xildhibaanadu markay halkan yimaadaan golaha wakiiladu waxaa hadda idin hor fadhiyaan malaynayaa oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Xirro oo aan isleeyahay muddo 12 sano ka badan ayuu guddoomiye ka soo ahaa golaha wakiilada. waxaa kaloo idin hor taagan anigoo muddo 12 sano ka badan golaha wakiilada xubin ka soo ahaa. waxaanu qiyaasi karaa waxa xildhibaanka la soo doortay maskaxdiisa ku jirtay. waxaa la qiyaasi karaa waxa xildhibaanka la soo doortay uu ku fikiray iyo xaaladda iyo marxaladda waddanku ku sugan yahay, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay awood kale oo waddanku leeyahay. xildhibaanada la soo doortay waxaan qiyaasayaa intooda badani waddanka inay xoogogaal u yihiin. marka ugu horeysa, marka kampeynka lagu jiro kolli, waxaa khasaba in meelo badan gacanta lagu fiiqo. laakiin awoodda dowladda dastuurka ayay ku kala qeexantay. dadku dowladda waxaa la isku yidhaahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadda marka la isku daro ama golaha fulinta iyo golaha garsoorka. intaa marka la isku daro ayaa la yidhaahdaa dowladda. marka golaha wakiilada laga hadlayo iyo guurtidana golaha golayaasha sharci dejinta ayaa la yidhaahdaa. xukuumadda marka laga hadlayana golaha fulinta la yidhaahdaa. waxay leedahay awoodo kala qaybsan oo xadaysan oo aan laysu dhaafi karin. qaabay u wada shaqeeyaanna wuu jiri doonaa insha allaahu. waxaan isleeyahay waxyaalaha ragga yaqaanaana waa yaqaanin. aqoon badan baa raggu leeyahay oo waa rag aqoon ku soo baxay. laakiin kolley qaabka loo wada shaqeeyo, sida sharciga loo curiyo, cidda xaqu leh inay curiso, xogeyihii guud iyo baa jooga oo isaguna golaha wakiilada muddo fara badan. waxaan isleeyahay 20 waa ku dhowdahay, annagana naga sii horreeyaan ugu nimid ayaa jooga oo isaguna mimorigii golaha wakiilada oo dhan ah. waxaan marka ugu horeysa leeyahay soo dhawaada cuqdad yaynan kala qaadin. waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Soomaaliland kulmisay oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. waajibaadkiina dastuuriga cid idinku faragelin kartaa ma jirto. madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku qasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda. sababtoo ah waxaa ina kala xadaya waa dastuurka. kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu noqonno dad sharciga ilaaliya oo qof kastaa ku ekaado ama mas-uul kastaa ku ekaado mas-uuliyadda sharciga ee uu leeyahay. anigoo afka xisbiga iyo af xukuumaddaba ku hadlaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. wada shaqayn fiican baanu xildhibaanku marka uu ka soo baxo xisbi ee uu golaha wakiilada yimaado waa national figure. ma odhanayno constituency-giisii kuma xibna, laakiin marka uu golaha ka hadlayo sharciga uu samaynayo iyo fekerkiisu waa from gas to gas. wax ummadda reer Soomaaliland oo dhan xambaara
أما شرعي أمد رير سومالي لان أردان دانو أما شرعي أمد أردان براتك كرايا أي حلبانك اللوغة بهاي وحكالي أو أقاعد لكرا بارك أو شرعي سماني سيداسة فكر نشنا على قفك استاكوية هاي وحانو لان هاي برشوان أكسن وضا شقيون أكسن سودوين أكسن احترام بانو يدين هاينا قف كستا أقولها وكيلة كمدة أول صادر تي حكومة وحيو ديارو تي إن يسدو رشقيس حسب كستا أو كصباح سببتها ومواطن مركا أي نوع كلا دور دوران يعني مركا أي نوع قرياش بكرة تشرو يحسبيه ده كتشرو والله جاي يا مر إنا إنه وح كلا دون دونه لكن مركا قولها وكيلة آتيه بوري إسكوبيدا أو إسكودانا أو إسكو هل هدفه أو دلقه وضع شغيني يبتي